السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولاليال كسو دوادا جنالك عينت شو جنالك عيتي ميديا كهذا السياسة أما فرنقية السياسة الصومالية سياسة لها بريغة برتمها أفريقيا أما قاردها يوروب وحاربا مانتي أنا كهذا النوع فلقيانو ضد يرى كسمينو نكي جوالك بنادر حكم كوريدي 6 سنة لو يقانو ماثيو برايدن مات برايدن لهو نكاسو نكا ملاحظة كأه هيئة علم باريستا سهن عدو سمت وحفلة سيهوس أولو سوءتي لكاس حالديسة marka laga soo bilaabo hadii aan soo qaadano kale oo ku sidii 10 December dowladda Soomaaliya ama wasaaradda amniga gudaha waxay ka mamnuucday qofkaas ama ka joojisay shaqadii cilmi baariseed ee dalka uu ka waday marka dib u laabo 2012 ama xilligii Sheekh Shariif uu joogana waxaa lagu ninkaas siiyay person non grata ayaa lagu soo rogay marka ninkaas waa kuma maxaa ka maqan caynta saaxiib waa mahadsan tahay ninkan markaan wax yar isdul taagno Mark Braden ninka la yiraahdo ninkan wuxuu ku dhashay dalka Ingiriiska wuxuuna ku soo koriimaan halka ku soo koray waa Canada wuxuu kamid ahaa ciidanka Canada ayuu ka tirsanaa mar dambe ayuu retire ka noqday dalka wuxuu soo galay maaragtay dayaaqadii 8-yadii waa burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya hawlo fara badan ayuu dalkan ka qabtay wuxuu dalka ka joogi jiray Berbera magaalada Berbera kadibna waxaa loo qaaday burburkii kadibna 9-kii bilihii ugu dambeeyay waxaa loo qaaday dalka laga qaaday oo maaragtay essential diplomatics ayaa dalka looga tagay kadib wixii kale oo aan muhiim ahayn Nairobi ayaa loo qaaday wuxuu ka shaqeynayay markii Nairobi dib u laabtay ilaa 92 ayuu shaqo kala hadana qabtay UN Development Program ayuu madax oo ka shaqeynayo shaqaale ka ahaa ninkan maaragtaa waa nin luqadda af Soomaaliga aad u yaqaan sida la sheegay dabcan hadeertan annagu hadalladeen haddaan ku hadlayno waa nin aad u fahmi og وهذا مقالكان مقالكان طبعا عندو داوضو وماركتا وآد يآد وفهم وجهي وحتى ضدك قاركود الصومالي ذا ولا شيء يوم غربها عرفت ولا شيء حتى في الصومالي كبر ونن في الصومالي هي قالنا اللغة إنه هاي من آد يآد وآد يكسل أبوية نين كان سيفي جيسا آد بو قرية ونن آد سو قرية حق فربنا لقى ما هيو ساعة أحيانا هنكله وأحيانا ما عرفت هذا أنه نفتكر عنه هينو أحيانا ما عرفت الهيلي أوجي وأما أصعب وقرطي لكن سيفي سقطع وحويان هلكا كورين تاسو هذا القاضي أو أها إن لسيي الحل هو حل دولتي وجامني شرف أحمد يكون الجار كاي إن لسيي برسونا نجاتا BMG ده بحلوية قانون دل كان لقاهم بعن السقطك وحياله كوقات طبعا قرارات فربضن أيو سمي دولة صوماليا أيو وربحنا خلده أيو كفافي كدبنا ماركة دلك أيا لغسا وقتا ذا الوصوصا كدب مردم به أيا دولة دي أو هجامين حسن الشيخ محمود وحي سميسي إني ماركة دولة دا وليبا مدحوينها وكدكتي للتالية ماركة الرماها قارك للتالية مركله أيها هذا الدولة دي ماركة وهذا هجامين الدولة هذا جوكته وهجامين محمد عبد الله فرماجو أيها هذا مرة بعدك كعيرسي لو يكون جديد ممكن بيشي يمكن بديسمبر مركا حال سيكون هذا واسدا ساعات وحيالها كلا حكومة فايندو الناس سؤالها كلا وديودين دول جالين سيدان أغنى هاي نكان وشقينا هذا UN وشقينا خاصة مقابل السنة صومالي إريتريا ونقابلتين كنا كوبكا السنة كدرنا وكل شخص وكيف الاستقلال كمسكبحين وحسمي هذا وسمي ما حسب هذا على الناس وكيما هرتا عنقبتين الصومالية سارن إدنك هوكا يتن إريتريا اللي يقان arms embargo and violence أيو ماركتا UN أيها قاعدين ماركتا إنه كهذا monitoring group إنه مدحون النقطة هل كماركتا مراقبين نين كان هوشاس ماركتا وهوشا صوماليا دي بندابية وغبضا
ay kasoo wajahdo. Tusaale ahaan waxaa anagana saaran cunaqabateyn hub wax la yiraahdo. dalkeena mar walba wuxuu ka gudbi jiray warbixino khalada ee aan maaragtaa sax ahayn marin habaabin weliba ay u dheer tahay iyo maaragtaa been aad loo sii dhoodhoobay iyadoo hub dalkan uu soo gelin hub badan oo ama xoog leh uu soo gelin ayuu dhihi jiray dalka waxaa la soo geliyay hub xoog leh hubka dalkeena yaalana waa hub iska tiro kooban oo hal nooca habato hadduu rabo nooca tusaale ahaan AK47 haddii maalin walba la soo gelay dabcan hore u yaalay waa wax maaragtaa maalin walba iska maaragtaa haddii la soo geliyay kale aan macna maaragtaa sii sameynay sababtoo ah markii hore ayuu 100,000 oo xabo oo noocaas maaragtaa tusaale ahaan ku soo qaadan AK47 ee dalka ka yahay waana sababtii dawladdii hore maaragtaa Shariif Sheekh Axmed hogaaminayay waxyaalaha qaarkood oo maaragtaa dalka uga been abuuranayay ayay qayb ka tahay marka arms embargo and financing ayuu qayb oo madax ka ahaa monitoring groupka ayuu ku jiray maaragtaa Soomaaliya iyo Eritrea hay'addan cilmi baarista ee sahan waxay sameysaa faalo ay ka bixisaa arrimaha siyaasadda haddii ahaan lahayd siyaasadda arrimaha dalka Soomaaliya bariga dhexe ee geeska Afrika iyo guud ahaan Afrika oo dhan sidoo kale waxay ka warbixin ka bixisaa ama faalo ay ka bixisaa arrimaha amniga iyo nabad dhisidda iyo habka maamulka dowladda markaa fiiriso waxyaabaha ay ka shaqeyso isleedahay Afrika oo dhan ama bariga dhexe ama geeska Afrika oo kale ama Soomaaliya hay'adda inta shaqeynayso waxbaa laga faa'iiday mise iyada baa faa'iido u qabtay horta qofka ama hay'adda magac qurxoon waa la bixi kartaa laakiin waxaa muhiim ah maxay ka shaqeynaysaa waxyaalaha hadda u qoran ee quruxda badan ee maaragtaa halka hadda aad ka akhrinayso iyo waxa ay haysay ama ay ku fogneyd ama ay dalkeena ka faafinaysay waa maaragtaa waa kaafiye kala dheeri tusaale ahaan markay tiraahdo anigu waxaan falanqaynaa siyaasadda maaragtaa hadduu alla kuu roon yahay iyo waxyaalaha uu dalkeena uu ka sheegayo tusaale ahaan siyaasadda waan kusoo qaadana siyaasadda dhanka togan iyo dhanka taban labada dhinac ayay leedahay mar walbaba wuxuu xoogga saarayay dhanka taban ee negative-ka ee aan wanaagsanayn ee maaragtaa ka bixinaysa sawir qaldan ama jaatus qaldan dalkeena ka bixinaysa taas maxaa ku cadaynaysaa marka taa waxaa ku cadaynayaa dabcan in badan baa maaragtaa laba arrimood waxaa lagu cadayn karaa ugu sahlan ugu fudud in laba goor dalka laga cayriyay hay'addiisiina markii ugu dambeysay maxkamaddii gobolka Banaadir ay soo saartay maaragtaa dalka ay ka mamnuucday sida maaragtaa hay'addii sahan research ee cilmi baarista isku sheegay waxaa intaa muhiima marka maxkamadda inaad maaragtaa igamaada weydiin waxba hase ahaatee maxkamadda aan wax yar aan ka sidoo kale waxay kaloo hay'adda cilmi baarista ka shaqeysaa sahan arrimaha bini'aadanimada iyo barakaca oo hay'ado caalami ah mashaariic ayada ugu qaadatay ee maamusha sidaan arkay warbixino badan ay ka qoreen galbeedka ama warbixino la bixiyay arkay waxay sheegeen in match president oo musuqmaasuq fara badan uu ku sameeyay mashaariicda fara badan ee loo dhiibay Soomaaliya lahayd kaasoo ku filan jiray dalka Nairobi markuu ku sugnaay inkastoo dowladda Soomaaliya markay amaatay xisaabtan badan dowladnimada Soomaaliya soo kabanaysay markaa fiiriso arrimahaas personal grata lagu sameeyay ama dowladihii Sheekh Fadhi ahaa lahayd xukuumaddii haddii ahaa lahayd muxuu ahay farmaajo loo kusday tobankii wasaaradda amniga ee ku mamnuucday saarasiid bisleeda waxyaabahaas sababay oo mashruucahaas uu musuqmaasuq ku sameeyay ayaa loo haystaa waa mahadsan tahay mar kale horta waxaa muhiim ah ummadda Soomaaliyeed inay ogaato laba goor in dalka laga cayriyay ninka la yiraahdo Mike Bride ninka la yiraahdo labada goorna arrimo fara badan ayaa dalka lagu cayriyay waxaase ugu muhiimsanay mar habaabinta ama been abuurka uu dalka ku sameeyay mar walbaba waxa inta dheeraa inuu asagu uu hay'ad maaragtaa sahan research inuu hadda sheeganaysa ama hadda uu saaxiibkay aqriyay inuu ka shaqeeyay arrimaha bini'aadanimo ee maaragtaa gargaar uu fidinay waxyaalaha uu ku fashilmay waxaa ka mid ahay in uu dalka Soomaaliya oo dabcan hay'adaha uga soo qaatay dhaqaale fara badan isagoo hay'adahaas caalamiga u sheegaya
inuu maaragta ummadda Soomaaliyeed ugu gargaari doono oo maaragta hooyada iyo dhallaanka uu maaragta ugu sameyn doono cunno nafaqo leh ugu geyn doono ama isbitaalada iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin nolosha baahiyaha asaasiga sida biyo kale ama hooy inuu ugu sameyn doono hase ahaatee waxyaalaha dalka lagu celiyo waxa ugu waaweynaa oo qayb ka ahaa markii laga soo tago maaragta dalka inuu maaragta qaab jaajuusnimo oo u joogay inuu musuqmaasuqay oo corruption fara badan lagu helo waxyaalahaas ayaa ka mid ahay oo dhaqaalihii uu soo qaatay oo asagu Nairobi ku cuni jiray asagii hay'adiisa iyo kuwa kale oo diirka nooga oo Soomaaliya oo la shaqaysan jiray kuwa kale ajnabi ninkaan maxkamadda meeqasan ku soo rogtay wasaaradda wafaafinta in ninkaas uu bixiyay xoga sir ah xogaha sirta ee la bixiyay maxay tahay siyaasi ku dhacday dowladda Soomaaliya sirteeda inuu ogaado hay'adda cilmi-baarista waa runta maadu mar kale qodobka ugu muhiimsan oo ah in maxkamadda gobolka Banaadir ay maaragta u fadhisay in mudaaba maxkamadeyntiisa asaga iyo hay'adiisa iyo rag kale oo Soomaaliyeed oo kala shaqeynaya hase ahaatee maxkamaddii waxay dambi ku heshay isagoo qura isagiina waxay ku xukuntay 3 sano oo maaragta xabsi waxa inta muhiim ah marka waxyaalaha maxkamaddu ay soo qoratay tiri waxaan maaragta on daliil uga dhiganaysa oo ku xiganaysa inay tiri wuxuu faafin jiray ama faafinayaba oo uu ku howlaa inuu faafiyo ama faafinayaba sirta qaranka waxa loo yaqaan sirta qaranka maxkamaddii kamaysan bixin maaragta faahfaahinta dheer sirta qaranka teel agta intay gaarsiisan tahay sir noocee weeye qaybahu taabtay uu sirta qaranka bixiyay yaa u gudbiyay maadaama uu ninkan yahay ajnabi ay adag tahay dadka Soomaaliyeed markii la yiraahdo dhaqan ahaan loo fiiriyo in la soo dhaxgalo ay adag tahay hadduu raba haba yaqaanaba luqadeennii hooy oo af Soomaaliga ha ku hadlo duro laakiin way adagta ummadda Soomaaliyeed qof ajnabi inuu dhaxgalo ama xataa waxa adag adoo Soomaaliyeed dadka Soomaalida dhexdooda adta gobolka aad u dhaltay gobolka aad tagto aad warka ka aad u adag tahay si qof ajnabi ugu suurta gashay in maarta waxa soo dhan waxa weeyaan waxa su'aalahaas oo dhan ama weydiimahaas dhan oo ummadda Soomaaliyeed maskaxdeeda ku soo dhacayaba waxay dul hoganayaan oo jawaab looga fadhiya maxkamadda maaragta inay faahfaahin intaas leeg ay ka bixiso si ummadda Soomaaliyeed ay u garato maaragta cadawga waxyaalaha lagu xukumay waxa ka jira intii la eegay su-aashu dambaysa haddii aan weydiiyo Caasimad oo ah maxaan ka baran karnaa hay'adaha ama cilmi-baarista ah ee ajaanibta ay leeyihiin dhibaatada ay leeyihiin laba arrinba waxa weeyaan waa muhiim hay'adaha sheegta inay cilmi-baaris yihiin in gooniya la isaga eego sidaas la mid ah hay'adaha caalamiga ama kuwa xataa localka waxyaalaha ka shaqeynayaan ummadda Soomaaliyeed inay la socoto mar walba cadawga dalkan waa badnaa mar walba meelaha looga soo dugaan labadaas meel ayaa ka mid ah markii laga soo tago ururada hubeysan ama shakhsiyaadka maaragta hadduu alla ku roon yahay Soomaalida ama siyaasiyiinta sheegta ama ganacsatada sheegta ama maaragta qaarkood maaragta kuwa public figure-ka ee dadka Soomaaliyeed eegta in maaragta cadawga ama sire u gudbiyaan ama ay u dusiyaan ama ay ku soo gambadaan afkaartooda ay soo dhaxmarsadaan waa masan tahay إن شاء الله برنامجنا ضد كوفي رندون سياسة دولة الصومالية فلا قيمها هذا أسوفر بدن دونا وحنا كرسوا عكرتا جناكي عيت الشو يسوق ولكن جناكي ساعتين ميديا فلا هدي أنا قصرت هاي سبسكرايب صار سوق ولكن هذا بقول سبسكرايب على صار أنا سنتي